Ahora, oh, ay, lo mejor de rey, oh, lo mejor de rey, na, mi mejor de rey. Pues se muda, wow, oh, lo mejor de rey, se muda, fa, fa, lo mejor de rey. Dibugu noqoshada xusuusaha maguurtada iyo taariikhda raadadkii la soo maray waxa qayb ka aha barbilowgii hayaanka waxbarasho ee Soomaalida oo ka soo bilowday meel hoose oo laga yaabo inaanay jiilalka dambe wax badan ka ogeyn. Looxa iyo khadku waxay ahaayeen marxalado la soo maray oo boqolaal Soomaaliya ay kaga xoroobeen jahliga iyo aqoon la'aanta, waxaanay booskooda ku jireen buugaagta iyo qalimaanta waqtigan wax lagu barto. Haddaba degmada Arabsiyo oo ka tirsan gobolka Gabiilay ayaa waxaa ku taala madrasad Qur'aan oo da'yarta wax loogu dhigo. Looxii iyo khadkii sabanadii hore wax lagu soo baran jiray. Macalin aw Axmed Cabdi Boox oo isagu ahaa ardaydii wax ku soo bartay looxa iyo khadka ayaa waxa uu madrasadan wax ugu dhigaa arday kala duwan oo ka kooban wiilal iyo gabdho, kuwaasoo qaarkood ay ka aflaxeen sida uu ii sheegay. Hidiyo dhaqa yaanu ka soo gaadhay looxda oo weligood Qur-aanka ku dhigi jiray saddex sanadood la dhigay halkan halkan. Waxa faa'iidadu waxa weeye sida isaga loo fahmayo kitaabkii qoran loo fahmi maayo. Kolka alifbaa waanu ka bilownaa alifbaada alifbaada ayaa dee alifki bacda kolkaan mundeenayaan haddana dhicihii dhicihii oo lagu garanayay yaan haddana ka qadan alif waxmalaa dhahna alif waxmale ba hoosku halle ta korku labale saa korku saddexle kii hoosku halle waxay dhibcahaya sidaa u bartaan yaan haddana alif kale u bilaabayna a e o waa ka mida ba b bo waa ka mida ya alif la kolleeya alif loosle alif la gudan weye yaa alifkaasi u dhow yahay. Khadkani wuxuu ka samaysan yahay khadkani wuxuu ka samaysan yahay dhuxusheena lalasoo biyo lagu shubay. Macalin aw Axmed waxa uu ii sheegay in habka dhigidda looxu ay ka fahmo fududahay marka loo eego bugaagta. Bugaagta wayna fahmeen looxa way fahmayaan. Kuwan waa qaar ka mid ah ardayda wax ka barata madrasadani, waxay wax ku bartaan looxa iyo khadka. بسم الله بسم الله لوس ريسين لغو رابي من الله ميمي لوس ريبي الله يالف لغو دو لام لغو رابي مدرسة دل سفي عمو بتاما عنكو سفي عمو حلو قولي يا انيون فهن قولانك وحن مريا سورة العرف ما لا عايقوا هندي محمد نور وحن كدمي مدرسة دل عن شنية توانشيس قرانك كدمي waxaan ka baxay maxaa la yiraahdaa 15 anigo dhameeyay ayaan madrasada ka baxay. Maxaa la yiraahdaa walaal si fiican baa madrasada waxna loogu dhigaa, macalin fiicanna wax si fiican buu noogu dhigaa. Looxan waxa la igu dhigay alif baa la iga bilaabay se, laakiin markii aan qur-aanka gaaleen alxamdugalayaan kitaabka la igu dhigay. Mid ka mid ah waalidiinta caruurta dhigta madrasadan waan la kulmay ayaan kala sheekaystay hanaanka waxbarasho ee madrasadan. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Halkan waxay iga dhigtay dhammaan caruurta jaarka iyo caruurta galeeb halkan ay ka dhigtaa waxa u dhiga Cabdiraxmaan aw Axmed Cabdiraxmaan xashlaawaa noogu dhiga aad iyo aad buu noogu dhiga wuuna afdhixiyey looxaasi wax noogu dhigaa waanu ka faa'iidnay. Haddii aanu xaafada jaarkana iyo haddii xaafad ku xigta waa noy dhammaantay rag iyo dumarba aad baan uga faa'iidnay. Si fiican baa caruurta loogu tababaray, si fiican baanu u haynaa qur-aankiisa iyo xafidkiisaba. Barbilowgii taariikhaha iyo raadadka Soomaalida ayaa waxay ka ahaayeen looxa iyo khadku waagaas oo awowayaashii hore ee Soomaalidu ay wax ku soo baran jireen looxan isla markaasina khadka oo sida macalinku ka dhawaajiyey ka samaysan dhuxusha aadiga ah oo lagu riiqay weliba sonkorta ayaa waxay ahaayeen waxyaabaha haatan ay beddeleen buugaagta iyo qalimaanta. Waa Maxamed Cabdi Cabdillaahi Maxamed Andar, Telefishinka MMTV, magaalada Arabsiyo.